kulankan ay si wada jir ah u soo qaban qaabiyeen madaxweyne ku-xigeenadii hore ee Soomaaliya Somaliland iyo akadeemiyadda nabad iyo horumarinta Soomaaliland ayaa lagu qabtay hotel ambassador ee magaalada Hargeysa waxaana kulankani loo qabtay musharaxiinta saddexda xisbi qaran ee Soomaaliland kulankani waxa ka soo qayb galay qaar ka mid ah culimada dalka waxgaradka aqoonyahanka xubna ka socda jaamacadaha dalka iyo marti sharaf kale oo tiro badan intii kulankani socday waxa lagaga wada hadlay sidii doorashooyinka Soomaaliland ugu dhici lahaayeen si nabad ah sidoo kalena musharaxiinta waxa laga codsaday natiijo kastoo ka soo baxda doorashada inay u aqbalaan sida ugu habboon ugu horreyntiina waxa halkaas ka hadlay xubno kala duwan oo ka socda culimada diinta jaamacadaha dalka iyo siyaasiyiin waxaana tilmaameen baqaarko ugu dambeeya maamulana siisinta iyaguna ummadda hadda hadleen oo dadka walaal ah saaxiibada walaal ah hadleen haddana ha ku celiyeen annaguna haddii dadka hadlaya ay iyaga wax u sheegayaan ma aha waxa weeye faraska waxa lagu dhuftaa inuu amarka sii badiyo maaha garan maayaan laakiin waxa weeye n muxuu ahaaye arrinkaasi niyad samiila iyo madaxjabaada dalka laga wada haysa iyaa muxuu ahaa iyaa wax lagu sheegaya inta yar halkan isku tiga ay soo urursatay waa falantari waxa weeye mutadawiciin ilaahay waxaan ka baryayna inaan intaa dabadeedna loo baxa waa mustaqbalkaygii dheeraa ee jiil ilaa jiil ayay maanta raggaanu sii gogol xaadhayaan tusaale idin siinaya markaan udub ahayn annagu kulmidiiya iyo cabdiraxmaano golaha wakiilada aba isku xilifay ahaayeen wayna garaacayeen maan faysalna hangool buuna daba sintay faysalna hangool buu saddex kadaba naga garaacayay wax kale may ahayn waxa weeye waa kursigeena ka degaan fuulna ah arrinkani hagaajiya maanta ilaahay mahadii haddii iyagii maanta isu baxsadeen marka cushka dhalinyarada wada laiskuma hayo waxaas ma waa kursi maanta hadduu cabdiraxmaan helo hadduu muuse helo hadduu faysal helo wadanka shicibku waa mid waanu hogaaminaya baryayaa dhammaanteen inaanu ilaahay dib inoo celinin ilaahay waxaan ka baryayaa halka aynu joogno inuu horay nooga sii mariyo khalqalkiiyo khilaafkiina ilaahay inaga saaro waxaa runtii aan tilmaamayaa murashaxiinteenna saddexda ahi waxay isku waafaqsan yihiin dhammaantooda ay aaminsan yihiin dalkeennu halkaa uu marayo inay kasii horumariyaan si fiican bay noogu dhaceen kuwa maantana way kasii kordhiyeen oo idinka arkaya dhibiidyadii casriga ahaa ee caalamka saddexaan aada usoo gaadhay inay ka dhacday raadiskooga iyo isu soo baxyada sida loo macnay inay rumaablana waa reer magaalnimo fadliga bacd allah raggaasa iska leh baasha hogaaminaya halkanna wamaan laa yeedhin lagtaray la siiyo runtii awalan waa inaynu u mahad celinno talabaadna inaynu u caddayno inuu siduu sheekh maxamed aad yidhi dalka inaga jecel yihiin runtii maantada la joogo oo dad cid u soo bareedhooli waraana u shaqaynaya dalka dee arrin sahlan ma ah waxbay wada cunayaan garbahay isku hayaan meel bay wada fadhiyaan weji qurux badan ayay isla barbar fadhiyaan taasi waxay muujinaysaa bisaylka siyaasadeed ee Soomaaliland ay gaadhay Soomaaliland halkaa ay maanta joogto dhiig bay u daadisay burbur bay ugu badheedhay dhibaatooyin badan ayaa lala soo mutay in maanta halkaas dhinacooda iyagu waxa halkaas ka hadlay musharaxiinta saddexda xisbi qaran waxaa la sameeyey qosol sheeka yaro qosol badan baa la sameeyey ma infact waa qisa dhacday dadkeena waa very intelligent maogta haddii waan waxaan ku yidhahaa somaliland politicianskeeda waxaa ka horeeya shacbiga maogta more smart waxaa laga faadooday war saddexan xisbi saddexan musharax haday dhacaan iyo kaba dhacay haday dhacaan magaalada saaye maayeen ma aqbalayaan wabada isku dhex jira waxay kii cida galayday horana waa mid cijano inuu kaaga uu yahaasad oo dhex ee wuxuu yidhi hadii cabdiraxmaan hadii cabdiraxmaan dhaco hadana waa nin miskiin oo ogolaan yahay habar iyo isbaal ogolaan yahay haddii muuse dhacana sacad muuse uu reebshad moo baahnee
وزارة قلانة وشيدة عزوة رؤاه إن رواري ستحضير الأضياء وقالتي عن والدنا وحسنا يا هاي ما أنت نمان لقواري سومالا منهم داءهان حلاهان وعيارقهان تذكي ما أنت سومال ورواري لها منهم وانا سوقنا ستحضير الأضياء دورشان روحا مقال لي سومالا الهراء ومرته ونواتها شو ويهراء مردق عليها شو ويعترف عالم ويشاء أيام ترتكي وترهاي إلى أن هذا الموسم كلنا أمانا إلى أن يبقوا وأنتم كلكم سوى تلقي لما الشعب يسمى لنا وسيقول شيء تغير شيء هذا حسبي وحنو باغي نعم إنا عضينو نبدأ قريكو عضينو قانونك يشارك الاحترامنو عينك أما كان مشغينو سانو هلو دورشا الله وحلالا وسمى لنا بغحمانو كينين إما قعونا كسين وكان إن شاء الله كيل هاي قريبة إمانة يوارهم نتيجة لنا أنا شخصيا يحسب هم بعض ديار بعض من هاي إنا إنه أقبله إسمان أحمد إسمان ستار تيفي هرقي ساب